iyadoo maalinimadii shalay golaha guurtida Soomaaliland ay u kordhiyeen golaha wakiilada Soomaaliland muddo dhan 2 sanadood halka golaha guurtidana loo kordhiyeey muddo dhan 3 sanadood ayaa waxa aragtidooda ka dhiibtay dadweynaha magaalada Ciirigaabo iyagoona arintaasii soo dhaweeyay halka qaar kalena ay arintaasii ka soo horjeesteen oo ay ku tilmaameen in waqti xaadirkan loo baahneyn muddo kordhin kale iyagoo ka hadlaya arimaas iyo arimo kalena waxa hadaladoodii ka mid ahaa muddo kordhinta baarlamaanka uu sameeyay waxaan u aragnaa inay tahay distoorkii iyo sharcigii oo la burburiyay waxaan kale u aragnaa hankii Soomaaliland ee dimuqraadiyadda iyana inuu halka ku baabay doorashada waxa qabta madaxweyne waxa kale oo daliil cad ay u tahay inaan dawladdu diyaar u ahayn in doorasho la qabto iyadaa ku influence karaynaysa baarlamaanka inuu kordhisto taas waxaan waa cambaaraynaynaa dhallinyarada rajadeedii way baabiyeen doorashadii inaan dib dambe doorasho dalka uga dhacayna shaki baa nagaga jira arrintan muddo kordhintaanu aad baan uga soo horjeedaa wax suurtagalan ma aha in baarlamaankii la doortay 2005-tii ay maanta weli fadhiyaan aad baan nalola yaabay adaanu waxaan u aqaanaa meeshaasi sharcina kama jiro waxaan xasuustaa saleeban xadguuleed isagoo saleeban golaha guddoomiyaha golaha guurtidan xasuustaa isagoo hadlaya wuxuu yidhi adeer Soomaaliland boosaska la iskagama kacee oo la iska kicsadaa marka dhallinyarada reer Soomaaliland waxaan u sheegayaa tii uun baa runowday mooshinkii hadda ugu dambeeyey waa ku taageersanahay sababta muddo kordhinta waxa weeye dee hadda meeshan waa afrika oo dee waxay la tahay waa la gebagabaynayaayo dee waxa weeye meel ka sareysa ma jirto mar hadday sidaa garteen anuu khilaafka xun waxaan leeyahay ha la yeelo ha la aqbalo anigu raayiga intaasan soo jeedin ninkii leh dulmi halkaa kama jiro gacanta taag ninkii dulmigaa ka yidhaahdo dulmi waa jiraayo gacanta taag ninkii yidhaahdo dulmigaa la golahayo allah ku cadaabay gacanta taag muddo kordhinta la warwareeg madaxa ku sidoo la warwareeg ayaa kuugu iman la meerayso waxaan leeyahay muuse yowle wuxuu yidhi wax lagu yidhi haddii dayrtu waa mudan hartiye idinka soo meerto geediga maqiiqani hadduu murisa soo siiyo ay muuseyaal nala dirsaan nagama maarmaani magligaada faysaa ku goyn muruqa yowlow maygaad faceelkii lahaa amase maajeenta masbaad kaga riday reerka yaa maruga soo dhaamin annagu muddo kordhinta waanu taageersanaha waana ku mahadsan yihiin oo sidii ugu fiicnayd bayna ka yeeleen waayo dalku maanta waxaan kugu yidhi uma baahna doorasho iyo waxaan kugu yidhi qalalaase midna wuxuu baahan yahay dalka xasilooni iyo waxaan kugu dhisu tanaasil iyo wadahadal iyo miisko la isugu yimaado waxaan u aragnaa muddo kordhintaasi inay golaha goortidu khalad ku fadhido iyo golaha baarlamaankuba ay khalad tahay ay sababtu tahay dalkii musuq maasaq baaba ka jiray annagu waxaan u aragnaa sidaasi muddo kordhintaasi inay khalad tahay oo tii baarlamaanku khalad tahay oo tii guurtidu khalad tahay oo ta deegaanku khalad tahay oo doorasho la'aaniba ay ka jirto dalka muddo kordhinta golaha wakiiladu waa sharci darro 15 sano fadhiyeen waxa laala waxay qaranka u qabteen ma jirto ummadana waxay u qabteen ma jirto wanaag kuraasta iskaga kaca u banaaya ragga wax garanaya iyo dhalinyarta isbeddelku waa muhiim si kun dowladba isku dul bedelay marka waxa leeyahay xildhibaanada halkaa fadhiya waxa cunaysan baa taxaaraan iyo mushaharka qaadanaysaan iskaga dareeramay oo ahaa muddo 2 sano loo kordhiyey golihii wakiilada guurtuna 6 sano kordhisatay waa xaaraan waddankana in doorasho ka dhacdeen ugu may talagelin iyana inay booska fadhiyaan bay doonayaan weelgood ka kicin waa meel ka shaqaystaan bay noqotay dadka waxaan u sheeganaa inay meesha dadka ummadda u baneeyeen say dadku dad badan oo hanliba jira dhalinyaro badan baa jirta kuwii baa aqaan gaadhay berigii ay meesha fadhiisteen dhashay dee meesha haddaana yeelan waa inay ka baxaan meesha arrinta muddo kordhinta shalay ee golaha guurtida ay u kordhiyaan golaha wakiilada iyaguna ay kordhisteen muddada 3 sano aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa markaan eegno xaaladaha iyo duruufaha xilligan dalku ku jiro runtii may habooneyn mana qabsoonteen doorasho marka caqabadaha jira la eego marka aad baan u soo dhoweynaynaa wax kasta badbaadada dalkeenna baa ka wanaagsan waxaan idiin sheegayaa oo aan maanta saxaafadda isu soo taagay ra'yi way ka badan tahay Taydur waa mid qabiilo waa mid qaran halkan maanta dowlba loodhanaya 4 baa kororsaday 2 sano lagu darsay 3 sano lagu darsay anana kii hore aanu islahayn hal la furo wax laga bedelo waxaan idiin sheegayaa kuwa kororsaday nama metelaan haddaan wale beelaha hartiga nahay nama metelaan dastuur la furaa baanu u fadhinay intii hore maqaar saara waa fadhiyaysa kuma jiro
ديار لو بلين دلك هذا دون سنة كلو جو جو يسال شجع أدبان جو فرح سنة إن الله هرجي سي الله هل كان أسوق جو ينطل حي صويمين قلها جورتدو وقلا أمضى أدحية هذا أنا يجو ترين حقيقة سومال اللي أنت كوفا أنت دون ذا كم مرتوى أقل كسنة كا وانصور دوين يا مد كردنتا ويا أنت على بعض السنة دود اللي كردي وبري إنه قلنا وحنو ديار قرابي ناون سيدي عن طور شدة وقبل الحين أنا عطك يجو الديار إذا الناس أقول يا مد كردنتا اللي شيء يا وين بغت لو ما بحنا بوقف جو حتى أنا يا سيدي سومال اللي كوس سرق اللي هاي دور شدة تنم كتوعنا سيل شيء يو سيدا يكون صحيح هاي يهدر تو سيدا يكون بلعبته سيدي لوجو تلاقى لي لوجو تلاقى لي لقب بدلو لوجو ما تلاقى لي كردين تمر كردين تو ما بهني ما بهني لو ما قلت ده سير رنتي وحنا الله أنا وحنا كفر ده شرع ضره مدحوين أنا وحنا الله أنا مدن مدحوين طلقوا حقوق اسمها يا كلا ضمبين تشرع جي ندام ك دستور ك طلقوا حبايين دورش كقبسون تاد مشرحين تا golaha wakiilada gobolka sanaag ee aan wax kale oran maayo waxa leeyahay madaxweyne mar hadaa uu kordhisay qoladii wakiilada ahayd qoladii musharaxiinta 5 sano sugeysay musharax ahayd anana guurtida hanar loo geeyo musharaxnimada hanar loo xalaaleeyo de waqtiga baan ugu batay laakiin sadex hadii meesha la isu faaruq garayo marba koox iyo marba baarlamaanka iyo marba guurtida iyo marba wasiirada iyo madaxweynahoodu meel ku shiraan oo dadkii shicibka ahaa أنا وحبل لو يدينه معارضك وحبل لو يدين ده يا أصحابتي يا حسبي يدي حالته وحن صعون مايا فحصعون أيا ما تذكر نبت قلبي الربا نبت قلبي هذا سب الله دنينا يا دم شعار يا أبي وير عبد الرحمن أحمد السر ستار تي في أرقابه